هوية محاكو انت اسكو حنوسن تاي او افر المود او وحبا اسكو دوين او بامبر او باهن او باهن محاكو ارادا ان انت او باهن او قاند اتشبين او باهن او اذن هم اوود الهبا لكن انا حبا اذن كعانت اذن كوهين او هي الكرين لبا تبادن بي وحنا تاي وهايان الهي محاكو ابورتين مووين مركا تي هوية وادرين مكدا انت اسو المود كو حنوسن تاي انت اسو هوية محاكو المود كاترين تاي هو عبد القادر محمد وهو سيال عرور ستافر كم إذا حنوسين يا ولا الدران حنون كان يرفع ودير أنا ودين عفمات كعرور تيدا وحيو جيسي دغاتير كلا دوان وحنا لو شغينا ودن كوح ولا وقا وانكارين بل سدل كدبادي سوح لو وقا وانكارو ألا عفمات كبحشة وحينا شرح دي دروفا يكو كريسو عرور تيدا ننكا كلا ويحاوا يا مسلمين تايا ولا لا سوماليات كعود ست in laga caawiyo korinta iyo daaweynta caruurteeda ma walba asagu maxaan kula sanadkii aan waxa uga dhimay ama sanadkii jira baa xanuunku iiga dhacay xanuunku ma daawo ku dhacayna maxaan kula dhaqtar saasameeyay ninka bacdiga dhaqtarka ugu dambeeyay aan geeyay maxay taa aan geeyay wuxuu yiri dalka dibadiisa waxa laga qaban kara xanuunka ku dhacayna waa xanuun markii hore madjaashta ka kaca markii dambe neef caadi uu noqday biir daawooyin dhaqtarkii uu siiyay waxaan kaga garanay markii dambana maxaan kula wax tabar waxaan tahay waa weyn iska deyna aan faraca ka qaadna marka waa u jeedaan dadka muslimiinta meel ay joogan aan meel ay joogan ilaahay baa maxaa wax bixiya marka waxa ka codsanaya in waxay maxaa kula ii awooda ilaahay waa awooda leh inay u caawiyaan wixii dhaqtar maxaa kula geeyin karaan maxaa ila geeyaan wixii ii awooda ilaahay baa awooda leh hooyo maxaa kula intaas ku xanuunsan tahay oo afar ilmood oo waxba aan iska duwayn oo baambar u baahan oo u baahan maxaa ku iraada aan cunto u baahan qand jabin u baahan oo aadan ma awood ilaah baa laakiin aan waxba aadan gacanta aadan ku hayn oo heli karin dhibaato badan bay waxa ay waayaan ilaahay maxaa ta abuurteena uma waayin marka tee hooyo waa dareemi ka dhaan taas ilmood ku xanuunsan tahay intaas hooyo maxaa kale ilmood ka jirintahay dhibka ay ahaa dhib waa haysaay dhibaato way haysaay waa afar ilmood halka afar u soo farfadhiyaan mid san mid markaa wax u dhiibtid kii kala dhacaya markaa soo qoyd mid walba wuxuu ka qaraba inaa qaadid inaa guriga geysid daa qumeyn leen cabaaf ku dhexrtid wax ka saad uu ka maxay ta ka sugayaa taas ay tahay alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baa u keenay waa wax ilaahay xaqiis rabaaniya ka yimid maxaa ta lagama ha u samray samirka maxaa ka in loo samro maxaa ta way fiican tahay laakiin muslimiinta walaalay ii jeeda waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan waxa ay u caawin karaan lambarka waxa waaye la igala soo xariiray 4739848 sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Buurtinlee Marwo Xaliima Dhuguf Cabdigeelle oo qoyskan booqatay ayaa fariin u dirtay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waxa ay u baahan yihiin ma ay awoodo sharoob baqan dhajin ma awoodo daawadu ma awoodo waxa weeyd waa garan kartaa hurda la'aanta iyo dhafarka iyo waxa ku jira gabadhaas maanta Ilaahay ha barakeeyo mar aan maanta u imaanay kelmad baa gabadhii weydiisay waxay tiri walaalo alxamdulillaah rabbil caalamiin bay tiri kuwa kaliita dad haysta waa faraj ee babay tiri mar haday farfariista farfadhiyaanba marka rabbigii awooda lahaa bay tiri arrinka kan xaggiisa ka yimid wuu awoodaa inuu soo celiyo caafimaadkoodii marka inanta samirkeeda ilaah ku guuleeyo islaanka dhana waxaan leeyahay war maantay ninkii nool uu bari waa tagaysa aad waxa aad haysatay muxsiniinay u gargaara ilmaha yararka oo saqiirka iyo hooyada iyo qoyska danyarta oo marxaladdu la soo diristay waxaan codsanayaa dal iyo dibad dadka islaamka oo muxsiniinta oo sadaqada jecel inay la baxaan oo walaalahood inay u gargaaraan jecel maanta waxaad la baxday berriba miisaanka xasanad kuu saarantahay ilaahay ku waaga buu kugu cawilcelinayaa ilaahay waa kugu xiftinayaa naftaada iyo maalkaaga iyo awlaadaada ilaahay ku xiftinayaa la bax gacanka geyso dawadooda iyo daryeelkooda muxsiniin ay waxaan idan leeyahay waad u jeedaan gacan ha laga geysto hana loo dadaalo mawliid maxamed kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.